inay iskhilaafsan yihiin wasaaradda iyo guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa dhowr arrimood baan ka leeyahay midda koowaad waxa iskhilaafsan horta wasaaradda iyo guddiga ma aha waa wasiirka iyo agaasimihiisa wasaaraddu way tiro badan tahay wasiir ku-xigeenbay leeday wasiir dowleay leedahay shaqaaleay leedahay waaxyay leedahay waxa marka dagaalsan ma aha wasaaradda iyo guddiga ee waa wasiirka kowaad ee wasaaradda iyo agaasimihiisa guud taas waa horta inay clear saas u ahaato ayaan jeclahay midda labaad khilaafka yo isfahamwaaga wasaaradda iyo guddiga dhex yeela ma aha wax uu guddiga sabab u yahay ama asaga uu wado waa arrin ka timid wasiirka iyo agaasimihiisa si kale haddaan u dhigo guddigan waa guddi madax bannaan dastuurka dalka iyo xeerarka lagu dhisa ay caddeynayaan hadaad ahriso boqol toban iyo koo c ama xaraf kaca dastuurka dalka waxaad arkaysaa shaqada iyo dastuurka uu ogolyahay guddiga iyo siduu inuu shaqeeyay tahay xeerkiisa xeer lamber mataqaanaa nineteen ka soo baxay guddigu ku asaasay markaad aragtana waa guddi madax bannaan wasaaradda iyo guddiga horta wax isu keeni karaba ma jirto wasaaradda cadaaladda waxa uu ula siman yahay guddiga la dagaalanka masqmaasaq ee madaxa banaan wasaaradaha shan iyo labaatanka ee dalka ka jira ugumana foga ugumana sokeysa marka haddii ay isfaham waa iyo mataqaanaa khilaaf uu soo dhexgalay waa wasiirka iyo agaasimihiisa oo soo tallaabay xadkii ay lahaayeen garan waayey shaqada loo igmaday ee loo dhiibay oo doonayay inay gacanta la galaan kana shaqeeyaan wax sharciga uusanu ogoleyn mataqaanaa iyo wax uusan u saamaxaynin sharciga guddiga la dagaalanka musuqmaasaqa ee madax banaan marka taas waxaan jeclaan lahaa in saas loo faamoy u caddaato aad baada umaasantahay khilaafkan muxuu salka ku hayaa marka n anigu sidaan is leeyahay khilaafka waxa salka uu ku hayaa haddii aada darool tahay oo aada gaari kaxeynayso oo laba wado highwey ay jiraan haddaad wan way soo qaado waxaad isku dhici doontaan gawaaradii weyga saxda ku socotay marka khilaafkan waxauu ku salaysan yahay wasiirka koowaad ee wasaaradda iyo agaasimihii sukuud oo waddo wanway ku socda waxaan ka wadaa taas macnaheeda waxay doonayaan shaqadii guddigan loo igmaday ee dastuurka uu u igmaday ee xeerka uu ku dhisay u igmaday ee dowladda soomaaliya u egmatay inay iyaga ka shaqeeyaan guddigana uu noqdo guddi hoos taagan ama ka hoos shaqeeya wasaaradda cadaaladda oo uu noqdo waax kamid wasaaradda cadaaladda taasna wax macquul maaha wax dhici karana ma aha guddiga dadka hadda jooga hadii ay tahay guddoomiyaha iyo haduu yahay gudoomiye ku-xigeen iyo haduu yahay lix xibnood oo kale wax ka suurto dadka ay ka suurtoobi lahayd maaha dadkaas marka waxaan jeclaan lahaa wasiirkii agaasimihiisa in ay fahmaan cid la masuq maasuqi karay inayna meeshan joogin macquulna ayn ahayn guddiga la dagaalanka musuqmaasuq inay musuq maasuqaan marka waxaan leeyahay bordharkiina ku ku ekaada shaqada qarankau idiin diray ee meelo badan ka dayacana qabta inta aada soo aadeysaan shaqada guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuq waa tahay ma noo dulmari kartaa guddigan iyo heraerka kala duwan u markaasi soo mariyn n haddii aan dul maro horta nxalay baan waraysi bixiyey waraysiga xalay ilaa maanta waxaa aada iigu badan warbaahinta isoo wacaysaa guddigan oo markii la aas-aasay aan aada warbaahinta u gelin ama aan waraysiyo badan aanan siinin hadda markii waraysiga xalay aan bixiyey waxaa aada iigu batay marka telefishinnadii iyo warbaahinta wadanka oo aada iisoo waxeyso marka waan kama daalay marka inaan ku celceliyo haddii aan kuusoo dul maro guddigan heerarka uusoo maray guddigaan horta madaxa bannaan waa marka u horreysay ee dalka soomaaliya uu ka hirgalo oo hayad madax bannaan oo loo igmaday o u as-aasan waddanka inay shaqada u qabato waa marka u horreysay sidaas darteed waxay kasoo bilaabatay shuruucdii guddigan uu ku shaqeyn lahaa sidii loo dhisi lahaa in laga shaqeeyey oo lasoo dhisay sharciyadaas golaha wasiirada ayaa soo baasgareeyey ka bacdi baarlamaanka aqalka hoose loo soo gudbiyey aqalka hoose ayaa baasgareeyay ama ansixiyey kabacdi waxay u gudbieen aqalka sare aqalka sarea markaasi soo ansixiyey kadib madaxweynaha loo keenay madaxweynaha saxiixay digreet kusoo saaray faafinta rasmina kusoo baxday marka sharciga saasuu ku dhisanyahay iyadoo ay jiraan oqodobo badan oo dastuurka dalka ee ku-meelgaarkana oo marka hore habka loo dhisayay iyo shuruucdiisa uu markaasi uu waxbadan ka sheegay intaas markay dhacday waxaa loo gudbay soo xuladii xibnaha ee sagaalka ah xeerka soomaalida ee aan qornayn ee four point five ka la yiraahdo ayaa fafar dhibac ayaa lagu soo xulay marka laba iyo labo iyo labo iyo labo iyo hal weeyaan marka waa sagaalka sagaalka xibnood sidoo kale ayadana waxaa soo xushay wasaaradda cadaaladda wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda abukata xuseen xasan oo hadda a wasiir gaashaandhigo oo runtii ilaahay ka sokow haddii uusan isaga juhdi badan gelin lahayn dadaal badan uusan gelin lahayn ikhlaas uu arintaan aan isleeyahy ay ka ahayd uusan sameyn lahayn in aanan hay-addan iyo guddigan usan rergelin lahayn marka wasiirkaasaa soo xulay wasiirka markuu soo xulay wuxuu geeyey golaha wasiirada xubnaha golaha wasiirada sidoo kale ansixiyey kabacdina baarlamaanka aqalka hoose ayaa ansixiyey kabacdina waxa uu kusoo baxay wareegtadi madaxweyne o soo baxay december firest two tousand tonigii ka dibna faafinta rasmigu kusoo baxay waana la dhaariyey sida dastuurka uu qabo ka bacdina waxaan dooranay guddoonka marka guddiga heerarkaas kala duwan ayuu soo maray ilaa uu hadda shaqo bilaabaytadabaaumadsantawaxaa sheegtay heerarkaasi kala duwan ee soo maray guddiga marka laga soo tago si rasmi ah iyo guddigan horta u hoostagaa guddigani waxaan jeclahay inay arrintaas kaliir ahaato oo i cadaato guddigan cidna ma hoostago maamul ahaan io shaqadiisa waa guddi madax bannaan sida ay u jirto hayadda fulinta oo ay fulinta ugu madax bannaan tahay sida ay u jirto hayadda mataqaanaay n jarushariga ama mataqaanaaye n hay-adaha ha cadaaladda garsoorka sidau u jiro o u madax bannaan yahay hay-adda baarlamaanka iyo sharci dii mataqaanaye siay u madax bannaan tahay ayuu guddigan isna u madax bannaan ya waa guddi shaqadiis u madax bannaan oo cid hoostaga oo amreysa sidau u shaqeynayo goorta u shaqeynaya cid uu ka shaqaynayo aan cidna u yeerin karin dastuurka dalka iyo mataqaanaaye xeerka lagu dhiso sidaas ay qabaan wuxuu hoos tagaa dalladda sare ee dalka ee dowladda soomaaliya ayuu ka tirsanyahay laakiin shaqo ahaan iyo sidau u shaqeynayo waa hay-ad madax bannaan boqol kiiba boqol waa hay-ad kamid noqotay hay-ado caalami oo mataqaanaa uraro caalami ah oo markaasi iyo xeerar caalami ilaalinaysa siday gu ilaalinaysa dastuurka dalka iyo xeerka ay ku dhisan tahay a adays in guddigan uu madax bannaan yahay cidna uusan hoostagin dhanka kale maxaa ka jira wararka aynu maqalna ee in wasaaradda caddaaladda ay iyadu aaminsantaha in aada hoos tagtaan maxaase ka jira arrintaas oo aada noo sheegi kartaan run ahaantii wasiirka wasaaradda ma aha waa inaan kusoo celiyo arrintaas wa wasaaradda ma aha bcause wasaaradda haddii an haa waxay noqonaysaa xadgudub wasaaradda ma aha waa wasiirka koowaad iyo agaasimiys cidda aaminsan inuu guddigan hoos tago iska dhaadhiciyey waxayna waxaan filayaa sharcigii wasaaradda ay soo baasgaraysa ee kasoo bilowday ee guddigu u ku dhisan yahay io dastuurka midna inayna ahrinin ama ayna arkin ama intay arkeen iska dhigatirayaan oo ay u muuqato mataqaanaa nin meel u caddahay meelka mado ay taay oo dana gooni iyo wax ay raadinayaan ay iskaga indhatirayaan marka haddii aaminsanaayeen waxaan rabaa inay hadda ogaadaan inayna arrintaas ayna jirin suurtagalna ahayn wasaaraddana aanan hoos tegaynin hoos tegi doonina wasaaraddana ay noola samin tahay shan iyo labaatanka kale ee wasaaradeed oo dalka ka dhisan marka waxaan u sheegayaa in ay aqoodaan shaqadooda ayna aadaan meesha ay ka jirto xagga guddiga shaqa kama soo jirto waa taahy adigoo hadda guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi ah ayaa na la jooga maxay kula tahay ama sababtayba in maadaama carabka ku dhufatay in wasaaradda guud aysan ahayn oo keliya agaasimaha iyo wasaarad wasiirka cadaaladda markaasi uu aaminsan yahay inaad hoos tagtaan maxaa sababay marka yo su-aashaas xaalina waa lii weydiiyey sababtu run ahaantii in horta la weydiiyo wasiirka iyo agaasimida inta lela xiriiro waxaa ka dhexgalay ee guddiga kaga dhex lumay in horta la ogaado ayaga laraa la weydiiyaa aad ayla qulaan lahay laakiin haddaan anigu caqligai iyo maskaxdeyda kaashado waxaan is leeyahay dan gooni wa is leeyihiin ayaga khaas u ah oo is leeyihiin guddigan ayaad ka dhex heli kartaan ama aada usii dhexmari kartaan ayay raadinayaan waxaana is leeyahay taasi macquul maaha wax guddigaan ay ka dhex heli karaan ama mataqaana ay dhexmarsan karaan ma jiri karto inta aan joogno dadka hadda joogay guddigan ka shaqeeyya sagaalka xubnood inta ay joogaan ma dhici karto dana ay leeyihiin khaas u ah oo dal dan qaran ahayn dan shacab soomaali aan ahayn inay guddigan dhexmarsadaan ama ugu hergasho waa habeenka xalotagay aadbaad umasan tahay gabagabadii barnaamijka isla soo gaarne anaguo kaaga mahad celinayna imaashahaga inaada nagala qeyb gasho barnaamijka talaba noocee ayaad qaadi doontaan haddii uu ka madax adeego wasiirka cadaaladda doodiina ah in aad ka madax bannaantihiin horta anagu inaan madax bannaannahay xagla geel oo xagala geliya ka weyn waxaa weeyaan ciddii aaminsan inaan guddigan uusan madax bannaaneyn isaga ayay horta dhibaysaa maxaas qaban doontaan idinka annaga waxaan qaban doonnaa wixii sharciga uuna farayo dastuurka dalka uuna farayo xeerka aan ku dhisannahay una farayo shuruucda caalamiga ayna farayaan oo ah cid kasta oo ama wasiirkan iyo agaasimiis iyo <imit> wasiirra kala haadaan cidday doonan a haadaan cid kasta oo sharciga dalka ku xadgudubta waxaan u aqoonsan doonaa in ay yihiin dad ku jira musuq-maasuq xagga maamulka iyo sharciga waxaana la tiigsan doonaa maalinteeda iyo goorteeda iyo waqtiga ay ku habboon tahay mataqaanaaye sharciga iyo waxa uu ka qabo ayaan la tiigsan doonaa waxaan markaa kaga faa-iidaysana halkaan inaan baaq ugu dirayo dadka u shaqeeya danaha caamka ee e shacabka soomaaliya haasatan dowladda iyo dadka xilalka u haya haddii ay jirtay xilli qofka wasiirka ama agaasimaha ama jago kala haya inuu wuxuu doono iska sameyn jiray uu samayn jiray takrafal awoodeed uu samayn jiray mataqaanaa cid kule xisaabtama aysama jirta waxaa doonto samee taasi inay dhammaatay markii uu guddigaan shaqo bilaabay maanta laga bilaabo in aan shaqada guddiga ay socoto dabagalkii uu socdo baaritaanadii uu socdo dad badanna aan kudari aan ku daba jirno hadda institutina badan oo dawladda ka tirsan iyo kuwo kale aan ku daba jirno baaritaanno badan aan wadno maalinta ilaahay u yihaadan inshaa allah aan soo hordhigi doono hayadaha garsoorka iyo cidda shaqada ule marka waxaan leeyahay cid kasto waxa weeyaan hadaad is leedahay laguma arko waa lagu jeedaa shacaarka ama n mataqaanaa loogada guddigan uu leeyahy waxaa weeyaan il ku arkaysa haddii aad doonaysa inaad wax musuq maasuqdo cadaalad lagu horkeeni doono iyo jeebba labada gacmood isdul saaran taasna waxay ka tursumaysaa waddada aan saarana inay caddahay cidna aanan u joojinaynin cidna aanan ka baqayn aan ilaahay hay subxaanaha wa tacaala waajibkana la saarina aan gudan doonno dastuurkauna siiyey iyo xeerka dalka eewaxaana diyaar u nahay inaan ka soo baxno dhaartii aan dhaaranay ilahay hortiisa kitaabka qur-anka aan ku dhaaranay in aan u shahiidno anagoo shacabka soomaaliya iyo dalka soomaliya iyo diinta somaliya ushaqaynayno